علي. بسم الله الرحمن الرحيم. ضمان بعد صحافه وين سلامي اني شيغي مايو اديكا جوغي دحلدي هلكان كدحدي صحافه دن ضمانتين غوداه كو جيرتين حقوقه وا دغيستين طبعا كفتمه marka laga reemo tv-ga qaranka aljazeera uma jeedo intii la wa dhageysateen dacwadana dhigina ku maqashan aniga waxa isaaran kaliya inaan u mahad celiyo garsoorka gudoomiyaha gobolka maxkamadda banaadir inaa cadaalad u mahad celiyo inaa cadaaladii guuleysatay waxaan kale u mahad celinay odayaashi iyo siyaasiyiintii xildhibaanadii arintii ugu dhinac istaagay xilligii muddo adeeg ku jiray iyo qof kasta u haylisay cadaaladda iyo dhismaha dowladda waa dowladnimada soomaaliya u mahad celinaya waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka saxaafadda iyo dadweynaha soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan ka taageeray kayskayga arrinteyga sida gardarrada iyo dulmiga laygu soo weeraray hantideedii lagu burburiyey staafkaygii lagu laayay uga dhiidhiyeyde waa u mahad celinayaa dacwada qaybteeda horaa dhammaatay qaybtii dambena way furmi doontaa oo aniga xaqa aan lahaa ciddii ugu soo been abuuratana beenteedii waa la caddeeyey waxaan ugu baaqayaa madaxa dalka haysataa waa laga gudbay xilligii qori caaradiisa wax lagu maquulnaay dalkan xilli dib loo celiyo ma joogo dastuurka iyo sharciga ka taliya labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo sharciga ka weynaada xildhibaanada baarlamaankan waxaan ugu baaqayaa dalka waxaa lagu wada joogi karaa waa sharci ciddii gabtay mas-uuliyaddeeda inay kula xisaabtamaan labada aqal dhexdooda.